wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay howlihii u qabsoomay sannadkii tagay ee 2014. munaasabadda lagu soo bandhigayay waxqabadka wasaaradda macdanta iyo batroolka dalka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, mas-uuliyiin xilal kala duwan horey uga soo qabtay dalka Soomaaliya, iyo marti sharaf kale. waxaana ugu horeen munaasabadda ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya, mudane Daa'uud Maxamed Cumar, oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay sannadkii tagay iyo howlaha kale ee la doonayo in la sii ambaqaado. Waxaan hirgelinay oo ka hadalnay batroolka sektorka la yidhaahdo inaan horumarino. waxaanu u galay qodobka koowaad oo ah inaanu dejinno maamka rasmiga ah iyo baruugyada rasmiga ah ee dowladda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo ku fadhiya xuduudda Soomaaliyeed. waxaanu samaynay oo dhammaystirmay seismic survey baa dhammaystirmay, seismic survey oo badda Soomaaliya ah, oo wax security incidents haba yaraatay aan laga sheegin. macnaheedu waxa weeye baddu waa safe, sidaa darteed ma jirto shirkad ku gaban kartaa Soomaaliya security ma aha, shirkad ku gaban kartaa ma jirto. waxaanu la xidhiidhnay oo hawlgelinay dokumentiyadii iyo kambaniyadii wixii ka dowladii Soomaaliyeed ee burburtay 90-gii wixii ay la gashay kambaniyo dhammaantood shuruucdii loo baahnaa ee ay la galeen oo dhammaystiran wuxuu yaalaa arkiifyada wasaaradda isagoo dhammaystiran. Guddoomiyaha guddiga kheyraadka baarlamaanka Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Aadan Nuur Siisi oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay dadaalada ay samaysay wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya sannadkii tagay 2014. Shaqa shuruuc buu leeyahay, shaqa batrool buu leeyahay, shaqa maaliyadeed buu leeyahay, shuruucdiisu buu leeyahay. wuxuu leeyahay wasaarad imaada dalka, nidaamka isaga raaca, imaada wasaaradda la gala negotiation. haddaad xaq u yeelataan oo aad soo dhamaystirtaan shuruudaha ku qeexan shuruucdaas, xaq baad u yeelansan otomaatikali in la idin saxiixo. haddiise aad buuxin weydaan, markaa anigu wasiir ahaan shaksi ahaan wax idinku qaban kara male. aad iyo aad baan uga masuuday arrintaas, waxaana dareemay gacan aamina inay ku jirto hantidii khayraadka dabiiciga ah. Maxamed Cali Wahiliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.